sida aan ka wada warhaynaa bariyahan waxa socday kiiskii heshiiskii lagu saxay isafgaradkii lagu saxay Ethiopia ee dhaxmaray dawladda Ethiopia iyo maamulka Somaliland runtii heshiiskaas ama isafgaradkaas dhamaan umada Soomaaliyeed madax iyo shacabba way ka wada hadleen waxa dadku isweydiinayeen bariyahan in aanan dadkii ku soo degdega ahayn sababta aanan ugu soo degdegin waxay ahayd koow horta dhamaan dadkii Soomaaliyeed haday mas'uuliyiin leeyihiin iyo haday shacab leeyihiin baa laga hadlay labo bal arrintu inta ay la egtahay xajmiga ay la egtahay ilaa aan ka fahmana waa sugay waxaan rabaa inaan marka hore horta sheego xuduuddan Soomaaliya ay leedahay ama bad ha ahaatee ama beri ha ahaatee ilaa aabbayaasheen iyo awoowayaasheenba dadku ayagaa ilaashan jiray ama dowlad ha ahaadaan ama dowladaha koorba ha ahaadaan annaga iyo dadka aan deriskanahana dhulka isagama keenna darsanayn ama qowmiyado ha ahaadaan ama dowlado ha ahaadaan hadda waayihii dhaweed waxaa aad u soo baxayay in Ethiopia ay leedahay damac badeed dabcan damacayada badeed dalal badan oo deriska ah ayaa ka shakisanahay ama Kenya ha ahaato ama Eritrea ha ahaato ama Djibouti ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee nasiib darro maamulka Soomaaliland madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Muuse Bixi Cabdi ayaa ku fududaaday in heshiisku sheeg uu saxiixo uu leeyahay 20 kilomitir oo dhula ayaan bixinay si naloo aqoonsado waxaan rabaa horta marka hore inaan sheego waxa la yiraahdo siyaadada af Soomaaligana lagu yiraahdo gobonimada horta wax qaybsama maaha dhulkaaga intaad qayb bixido qaybna ha laga aqoonsado ma dhacdo gobonimadu sidaas ma ahan gobonimada markii la qaadanayo siyaadada waxa la yiraahdo waa xuduud badeed iyo dhuleed marka inaad 20 kilomitir oo ka mid ah dabcan oo u degaysa 70 ama 80 ama 90 kilomitir ee xuduudda ilaa ay ka gasho ah u degaysa inuu qofku yiraahdo waxaan u saxiixay dal deris ah waxay dhibaysaa siyaadadii iyo gobonimadii la raadinayo waxaa qodobka kaloo muhiimka aan rabo inaan ka dhawaajiyo inay tahay dadka Soomaaliland degan dhulkaas ayagaa weligood difaaci jiray annaga haddaan nahay ama dowladda federaalka ah dheh ama dadka halkan degan dheh wax allaaley waxay nooga baahan yihiin inaan la garab istaagnaan halka rabaa ma ogiye difaaca xuduudaha dhulkaas intii quruunaha ee noloshu ay soo jirtaba ayagaa ku noolaa difaacooda ayagaa lahaa ilaa reactionkooda iyo muuqaaladooda ayaga laga arkana annaga waxaan halka rabaa waxay tahay inaan u muujino inaan garab taagannahay hiil iyo hoob aan la garab taagannahay waxaan ka warhaynaa damcii Ethiopia ma dhammaanin boqolaal sano soo jiray dagaalkaas jiritaanka ee annaga iyo dowladda deriska naga dhexeeya ah in dhulka la isku sheegto waxaan codsan lahayn dowladda Ethiopia heshiiskii African Union qaramada midoobay adduunka ee la isugu aqoonsaday xuduudaha inay ixtiraamto wixii Soomaaliland iyo Soomaaliya ku dhex maqana wadahadal baa ka horreeyey oo Djibouti lagu galay kuwo kale ka horreeyeyna waa jireen Soomaalida dhexdeeda inay wadahadal ku dhammaysato marnaba culays dadka Soomaalida dhexdeeda ka jira ma ahan waxaan soo dhaweynayno haddii ilaa yiraahdo marka qadiyadaasi inay sidaas u caddaataan jecelnahay haddaanu nahay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyana mowqifkeenna waa caddaa oo dee labadiisa golaha shiray si degdeg ah u shiray dowladda federaalka waxaan ku garab taagannahay shaqada ay waddo oo diblomaasiyadeed waxaan kaloo ku baaqaynaa dadka reer Soomaaliland dhulkooda ayagaa iskale hadday aqoonsi helayaan iyo hadday helaynina sideedaba kuma jiro wax la yiraahdo qayb ka mid a dhulka isii aan ku aqoonsade waxaan ka warhaynaa in intii aan baryahan sugaynay inay soo muuqatay dowladda Ethiopia qaybo ka mid aho leh waxa lagu heshiiyey waxay ahayd Ethiopia Ireland in wax laga siiyo Soomaaliland waxa aad iyo aad wax cajiiba u ah diyaarado waaweyn oo waxaa jira Ethiopia Ireland ka waaweynaa taariikhdoo kacay Al-Italia ka mid ah iyo diyaarado kaloo badan oo hadda aan jirin marka Ethiopia Ireland beri hadday kacdo 20 kilomitir ma sidaasay ku maqan tahay arrintaasi runtii waxaan isleeyahay Muuse waa ku fululaaday laakiin dadka reer Soomaaliland dad xikmad badan oo caqli badan aan ku ognahay dadka deegaankaasna ayagaan uga dambeynaa oo rabnaa inaan ka dhageysano waxay ayagu ka qabaanaana ka qabnaa haddii ilaa yiraahdo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin qodobkaas waxaa ii weheliyoon rabaa inaan halkan ku daro beryahan waxaa magaalada Muqdisho ka socda koobka ciyaaraha gobollada dowlad goboleedyada halkan ka socda waxaan rabaa in dadka reer Muqdisho
iyo taageerayaasha aan u sheego muqaalada ka soo muuqanaya media ee ku saabsan taageerayaasha iyo sidoo dhaqmayaan ma qorxoona adduunkan waa nala ka fiirsanaya Soomaaliya hadii nala imaan lahaana hadii ba koox kale oo qaran ay noo imaadaan sadan sidaas u tuureeyeen ama aagaga ama dhagxaanta ugu tuureeyeen in nala imaan waaya laga yaaba marka wiilasha iyo gabdhaha garoomada taga waxaan leeyahay fadhuusha iyo kaftanka ciyaaraha kuma fiicna aflagaadada mararka qaar kooxaha qaar lagu sameynayaa sax maahan isbaangadeynta iyo garaaca iyo dhagxaantana asagu wuxuu ka baxsan yahay shuruucda marka maadaama aan ahay nin oon kor kala socdo howlahaas oo hadda waxaan kula tali lahaa wejiga caasimadda sidaas si ka qorxoon inay yeelaan taageerayaasha aad baa u mahadsantihin weli ma tagtay stadiumka labaan stadiumka ma tegin markii uu aad iyo aad u degan tegi doona haddii la yiraa oo laga dhaafo buuqa iyo xasarada arrimaha banooniga markay timaado aniga waa sheegay oo nin ciyaal tawfiiq aan ahay marka gobolka banaadir inaan ahay maba la isku haysta aad iyo aad baa u mahadsantihin kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet